waxaan aadan haybay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland ayaa sheegay kanadigii xeer maalmihii la soo dhaafay laga hadlayay in baarlamaanka Soomaaliland uu sameynayo shaqaalaha ka howlgala xarunta baarlamaanka. Waxaan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe uu ku digay arrintaasi isagoona uu sheegay gudoomiyuhu in shaqaalaha ka howlgala gabi ahaanba xarumaha dowladda ay isku xuquuqiyeen xeerka shaqaalaha dowladdana ay ku shaqayn doonaan. Gudoomiyaha ayaa maalmihii la soo dhaafay xeerkaasi u gudbiyay shirgudoonka golaha wasiirada Soomaaliland balse aan la soo ansixinin xeerkaasi. Waxaan gudoomiyuhu arrintaasi si weyn uga digay marumaanta kulan la yeeshay guddi-hoosaadka aqalka odayaasha ee guurtida Soomaaliland. waxaana hadalladii goobtaasi ka yidhi ka mid ahaa draftkiisii u gudbinay golaha wasiirada waa idiin imanaya idinkana kolleeyay baarlamaankaba shaqaalaha waxaa ka mid a oo inta badan cabashadooda lagu soo noqnoqotay shaqaalaha baarlamaanka iyo guurtida qofka shaqaalaha meel kasta joogo xaq buu dalka ku leeyahay wuxuu ku leeyahay inuu gunno helo wuxuu ku leeyahay inuu helo benshan howlgab wuxuu ku leeyahay inuu tababar helo wuxuu ku leeyahay daryeelka kale ee shaqaalaha kale helayo hadday caafimaad iyo haddii wixii awoodda dhaqaale noo samaxda inuu la mid noqdo u helo wuxuu leeyahay inuu helo howlgab iyo xaqsiyiin labadaba xeerar baa jira sheegaya in guursida iyo baarlamaanku yeelanayaan xeerar u gaaro shaqaaladooda ku maamushaan hadday kaas la soo saarana waxay noqonaysaa inay ka reebto xuquuqdii annagu aanu bixin lahayn ee howlgab daryeel xaqsiin tababar waxaasoo dhan marka waxaan ku talin lahaa oon labada golaba usoo jeedin lahaa annaguna waa kusoo darray xeerka imika idin hor iman doonaa haddaad ka saartaanna idinkuunba idinku xidhantay inaad duudsideen xuquuqdii shaqaalaha idinka shaqeeya golayaashiina ilaila xeerku idinku idin soo marayaa haddaad ku daysaanna waa samafal wanaagsan oo u samayseen shaqaalihiina marka waxaan ula taana tixgelinteeda siiya xeerkaa cusubi wuxuu koobayaa hay-ado badan oo marka hore aan hoos iman hay-adda shaqaalaha oy ka mid tahay haamaha shidaalku oy ka mid tahay wakaaladda dekaduhu oy ka mid yihiin banku waxaasoo dhan waxaan uga jeednaa maaha inaanu dab rayno waxaanu uga jeednaa in shaqaalaha xaqooda iyo habmaamulkooda iyo habka loo qaadanayaa inuu garsoor iyo cadaalad noqdo oo xeerarkaa sharci ee habraac sharci uu maro oo dadku u sinaadaan waxaanan isleeyahay anagoo saanu xeerka usoo ablaabalaynay eenu talada usoo bixinay oo international consultancies iyo qaar muwaadiniinaba uga taliyeen oo sharci yaqaani sida adduunku u shaqeeyo ee xeerarka shaqaalaha loogu maamulo marka biini waxdal axad waxaan rajaynayaa xubnaha golayaashuna fariintaa gaarsiinaya fursadanana uga faa'idaysanaya inay ilgaara ku eega oy xeerar hore oo laysku jiijiiday baa jirto ma u baahnay in saa laysugu rixriixo xeerkuna wuxuu u baahan yahay nidaam sharci in loo eego in si guud oo qaranka u daran loo eego ee guud ahaan maynay qorshii howlqabadka ee shanta sane soo socda oo ah strategic plankii 5 years ahaa ee hay-adda shaqaalaha dowladda kaasaa haga iyo tilmaamishan oo aanu ka soo dhegnay qorshaha howlqabadka qaranka iyo fishanka ama hiraalka qaranka oo ku salaysan constitutionka qaranka kaasaanu ka sii dheegi doonaa aanu ka samaysan doonaa work planka qorshaha howlqabadka sanad kasta waxaanu qabanayno waanaanu isku daynaa insha allahu tacaala in tayo badan la geliyo waa labalaabnay tababaradii shaqaalaha la siinayey waxaanan u badinaynaa oonu qayb taargeysa la mida geynay burco sanadkan insha allah si gobollada oo aanu weliba isku daynay laascaanood iyo sool iyo sanaag shaqaalaha ka imanaya inaanu beer dhiyamkoodii habeen dhexooda markay yimaadaan burco intaanu helayno inaanu gobol walba ka samayno xarun tababar si loo tayeeyo shaqaalaha aqoon ka mid yihiin dad badan baa ka shaqeeya makuuliba iyagu mise waa shaqaale dowladeed iyagana maxaa idinka meel yaalla golayaasha deegaankii dowladaha hoose waxa laala wixii kale in institution dowladeeda waanu hoos keenna qaar baa u baahanaya sida bank oo kale inuu sharci gaara yeesho xad la siiyo ananaanu xad yeelanno xeer baa taa qeexi doona laakiin dhammaan hadday tahay shaqaalihiina hadday tahay kuwa baarlamaanka waanu soo wada gelinaa annagu inuu xeerkaasi si guud u koobayo haddaa hadhow ka saaraysaan annaga nagu calaalanina